mas-uuliye ka tirsanaa xisbiga xaakimka talada dalka haya ee kulmiye oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay ku dhawaaqeen garab cusub oo lagu magacaabo badbaadada dimuqraadiyadda xisbiga talada dalka haya ee kulmiye. Garabkaasi oo horkacayay xogayihii golaha dhexe ee hore xisbiga talada dalka haya ee kulmiye uga qaaday xilka xisbigaasi waxayna halkaasii ka soo jeediyeen qawaaniin ay sheegeen inuu ku dhisan yahay garabkani cusub. Nihin intayada loo qura in maadaama aan siyaasadda in badan ku soo jiray alway aragun lahay dagaalada xin jir fajaaska ee marka waxa la unkayo lagu qaado iyo siyaabaha loo dhabar jabiyo alway aragun lahay talaan ku gaadhnay ilaa saddexdiyada loo keli soo fadhiisan halkan anagoo ka hortagayna shuqulo macruufa oo cid kasta oo wax diida lagu la kaco laakiin waxaa la cadeynaya inaan ahayn intayada eraggu ka badan yahay. Axmed muxuu yeelay maalintiisii, Muuse Sabax muxuu yeelay maalintiisii, kal shirweynaha ka baxnay iyadoo lala wada socday dagaalkii annaga iyo xukuumadda naga dhex socday shirweynuhu waa nalaga maroorsaday. Toddoba xibnood oo wasiir abaashi guddoonka qabsaday shirweynaha waa ogeydo khilaaf baa halkaa ka dhacay. Shir bay ku qabteen golihii dhexe oo dhan ambassador. Shirka khaasatan Muuse ilaga tixgelisaa la doonayay oo lagu khaarijiyay saddex qof baa kaga maqlay. Saddex qof ayaa ku tegi aniga Muuse iyo Maxamed baan tegi. Waxaa dhacday markii meeshii la isu tegey su-aal bay isweydiiyeen oo su-aashii buu Axmed siilaayay ixtiraam. War shirka yaa jeer garaynaya, shirka golaha xeer qabanay yaa jeer garaynaya, xeerku wuxuu qoraya, xeerku wuxuu qoraya gudoomiyaha xisbigaa jeer garaynaya. Gudoomiyaha xisbigaladu waa inagii Muuse u dooranay. Markaa shirka maxalaal buu noqonayaa. ina kala kaxeeya qodobkaasi ixtiraam Axmed siilaayay Muusena qodobkaa xeerka ku qoray baa badbaadiyey shirka miyaa ku dhawaaqistiisa lahaa inuu ku dhawaaqo xeerkaa dhigaya yaa gabashadiisa lahaa xeerkaa dhigaya aroorta boorame marka la tago waa tii teediye waa tii shali teediye igra kitaabak biyamiinik baa koortaal waxa keenay inaanu maanta ku dhawaaqno garabkan kadib markii ay dhaceen labadan dhacdo ee soo socda. Ta koowaad waxaa dhacay in inqilaab waxaa dhacday in la inqilaabay gudoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Mr. Jaan Shabeel iyadoo loo adeegsanayo si qaldan awooddii xukuumaddii uu dhalay xisbiga uu gudoomiyaha golaha dhexe u yahay. Haddii la qoonsaday gudoomiyaha waxay ahayd in lala sugo shirka golaha dhexe boorama dhowaan lagu qabanayo halkaasna laga soo jeediyo wixii eed loo hayo kadibna xubnaha golaha dhexe waajibkooda ka gutaan. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday in Axmed Cabdidheere oo aan gola dhexe iyo shirweyne midna ansixin uu soo saaro warqad uu xilkii iyo xubinimadiiba kaga qaadayo gudoomiyihii golaha dhexe ee lagu doortay shirweynaha isaga iyo gudoomiyaha xisbiga oo iminka ah madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Taasi sharci ahaan waa qalad, laakiin waxaa suurageliyey oo sahlay awoodda xukuumadda ee sida qaldan loogu qabaananayo. Waxaynu canjilnaa dimuqraadiyadda reer galbeedka. Waxaase ka dhacay xisbiga kulmiye maanta kamay dhicin xisbigii hanti wadaaga kacaanka Soomaaliyeed ee aynu naqaanay ee siyaad bar hogaaminayay mudane madaxweyne ma sideetanaadkii ayaad gashay, ma aakhiri cimri ayaad joogtaa, ma kitaabkii Ilaahay ayaad gacanta ku saartay ummadda horteeda, ma waxaad mucaaradad iyo dhaliil la soo taagnay tan iyo madaxweynihii koowaad ee jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali ilaa iyo madaxweynihii aad xilka kala wareegtay Axmed Siilaanyo? Ma halkay madaxweynayaashii adiga ka horreeyay ku gaadhi jireen shan sano ayaad adigu ku gaadhay sanad gudihii? Ma maantaanu ka abhinaynaa xeerarkii iyo xisbigii lagu soo doortay? Ma waxaad ina ciyaal ku dhaliilaysay ee ahayd in lagu soo koobo dowladda in suldaan keliya u taliyo ayaa adigii maanta lagugu hayaa? War sharci darrada waynu wada khusaysaa. Golaha dhexe ee xisbiga kulmiye waxaanu leenahay
شرع درادو وين خصيصا شعبك الجمهورية الصومالية لأنه وحن لنا شرع درادو كهرتقة حسبيادو وكوي أنه شرع يكو سمي سمي حسبيادو وكوي ندونه إنه نقوشي نكو قادنو حسبيادو وكوي ندونه إنه أي سميان عدالة هذه إنه قد دعوان إنه عدالة درادو أي نكهرتقو إنه عدالة درادو هذه نكهرتقو إنه يجب كيلة ده هو إنه قرر إنه بربر باي معي حس بيجي كل مية تعب كفرها بدن لله سوق غاي المدة دير اللي جسوا تبعي دبوا النقط حرير محمد كوسار ستار تي في هرجيسا.